السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تو عن أو نكسن أخير تقالية تاو هذا كسرو قناتك سبسكرايب صار قبل كنا فرو هدي عن نوع سوت هيوي وهجاك إن هل كمان كذا هلا نما تا أرنتي كين شامع يشوف جدي أرنتي حيا بعد يجي أرجع حيي أكل كل ماي معنا هذا كقارو حيل هاين ومركو جوه الرئيسي مقارنة عن أه أي صوت دوبته في هذا كين شامع waan ila yaabnaay laakiin waa markii labaad ee aan arko kiin jaamac oo dhaqanada noocan ah soo bandhigaysa ama ficilada noocan ah sameeyneysa kulli waynateeni waana fanaanadeeni balse wixii xun inateeno uma qoreyno mana la jecelin mana ku dhirigelinayno qofna lama jecla qofka uu jecel yahay ama qofkiisa walaalkiisa rasmiga ah xumaan inuu ku dhirigeliyo ama inuu qoro ama inuu ku guubaabiyo تام معناه إذا عكوا ذا كين شامع وولاشين أنا صوماليات وهجاج هل كان دين فردنا أنا وإنه كل يبى ميديا صار فريسناي وإنه كل يبى ضد عن وحقد بيني أنا كشخصيان وإنا رنتي عن وجود بيا كلي وحفايدة له قف كان كهلا يانا فايدة ويا لن تنتع وهجاج عدا يجرب سين كرتان ويدك أو يدك اللي بتجينه بفكر كنا حق وصل جوري بكرتان إن بل واحد دوني وحقا شو قاس ده يقبطي يحال دوس ده يرى هيد إن الإير إلى سوير بوغتان وهجاج صدر كيسان مرحلة ده أيكو صار شيء ما مرحلة حتى هنا الصوماليات ويجيران قرسمي ها ويجيران صح لكن يدو وقف أنت ضد حماس سمي سي أما ضد فعلا أنا يدو أي سمي سي كحن ويجيران لكن أي ده هرتي كحلينا المقارنة كحلينا مركا ما ده بيجيران هبلك هلا كوا سنو وهبله إني وقروح بنال هذه كنا يعني مرة وقف أين سوق هذانو أين وانينو إتي واني كارنو دقيه أن لو أشياء وانم بيسومالو ترى هذا كله قطط كوحون شيء كرنا لكن هديت كاسي ين تدو وانا كود الشيء ولا رد مغلية إن مغلية أرنتي وحيابها إن قط المام من إن تصينا يا إن لنا وقرض أو يجو أركيان صحنان كل كم صار نقل لكن هدي وحيابها يسمين قرض أركيان ويكسر نقول كران وانا إن مغلي كران وهجاج إن كل شيء وجن وحكسر قيم قرض دنيا ربطا وتهجري أشياء ده وفنس كده كل ميدو اللي بسعب كوتومي شخصيا كي نوان كران سعب كوتومو انا لا دو كيب جوين سيدا كوا او دعوانا يولي بقرش كي العقد وصيه هوري ولي با وان كرا بلسة ولاشي كيب جوين بان كليه بلسة وحكا بدل هابكا داغامات ايه دو حسور لكتاي معنا ها در انتا سفرين بي سوق شطاي معنا عوريد ديو لان اي دبت اسكا تعالو ما قران كرا سوابتا كوكا لفتاي سيدا كوكا لفتينا ما أوران كرنو سيدو كلا فيو بي كوريا دي نيسا أما داوشي كوريا دي نيسا ما أوران كرنو معنا وقف عانا ومانتا ديداد كو داوانا يان مقا عدد كي كو دحلا مكا مقا عهد اسكا ماها لكي سيوا قروح كريا دي بيلات سي كريا دي نيسو لكي سادا كلا دو قروح بدان تاي ماشي دادلاني كمي تشيرتو ويدي كان عركيا مصر حاشد كو سو بروحيين wadu jeedan waxa soo buuq ahi iyo waxa soo umadi waxa isku yimaadeen waayada waxa kulmisay waxa soo umadayna waayada ayadu ayadu oo fanaaniin badan showyadeeda ka qayb qaadanin dad badan oo caan yaani ku garab siinin bay dad badan hadana taageersay macnaha showyadeeda ay qabsanayso hoteelada ugu waaweyn bay kareysataa meesha ay show ku dhigayso sababtoo ah dadka u imanayay inay badan yihiin bay ogtahay
halka dadka qaar markay shuu qabsanayaan ay horal yar kireystaan oo wulimana ka sii shakiyaan in cidugu ima doonto inaan cidugu ima doori ween ogeyn shawgan shawgi ka horeeyay ilahaan umar ba ka soo muuqatay sidoo kale farxiye ka bayra ka soo muuqatay inta wixii ka dambeeyay qabsanaysay cid kale oo garab taagan mi jirin oo aan ahayn ayada iyo kulli in kulli ka caansan tahay macnaha dad kale oo caan ahi oo dhijeeyo ama fanaaniin kale oo caan ah oo garab taagnaa mi jirin ana codkeedu ku meel martay marka walaalo codkaaga ku shaqeyso laakiin jirkaaga ku shaqeysan codkaaga ku shaqeyso laakiin cawradaada qarso fanku waa dambi ina si qawisana waa dambi labaad ina heesaga dhigaysana waa dambi ina hadana cawradaada aragnana waa dambi marka dadkii aad kulliba fanku jirto ilaahay ka soo hanuuniya ana ka soo hadiyay adiga iyo inta kale fanaaniinta ayeyntii dhigaysata sadeedo kalebe ee laakiin hadana aan ku yara darno asturnaanta asturnaantuna waa dahabe macnaha adigoo asturan bad caan noqon karta adigoo asturan bad baraha bulshada magac ku yeelan karta adigoo asturan bad hamigaaga iyo higsigaaga aad ku meel mari karta kartidaadana aad ku meel mari karta oo qofiyo kirtidi marka ilama qurux badna kulli sidee sameysay walaashankii jaamac weynateeni kulli waxa muqaalada kasoo duubayna waa ragun ee garab taagna marka design-ka dharka marka ay soo xilinaysay xitaa dad kala talyaamiyaani jirin ama u sheegay ama dad u sheegi karaya baan leeyahay in dharkan yihiin dhar foolxun macnaha wii jaa dad imika laftigooda ku raacsani haddii aad ku raacsan tahay waalkeeda haddii aad ku raacsanayna wixii fikri iyo aragti ah xaggoosa inugu la wadaagto ayaan jeclaan lahaa wii jiraan dhalinyaro badan iyo hablo badan oo daniiguna fanka inay ku soo biiraan ama fanka ku jira markaad doonayaba haddii doona sida kiin jaamac inay soo xidhaan dhar in kamidi jeexan tahay ama in kamida cawradooda ay bannaan tahay marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada kale iyo fanaaniinta kale ha u jeexin waddo ay soo mari doonaan wadadan aad martina waa wada qaldan ee ka soo noqo waa sidii anigu aan fari lahaa way jireen dhalinyaro kale oo iyaguna soo qaatay oo aflagaadeeyey oo maxay ahday waxsheegidoodii cay ay ka noqotay macnaha qofka haddii aad ka hadlaysood fanaaniinta ka hadlaysaan inay qalad gashay si qurux badan oo wanaagsan oo dadnimo leh wax ugu sheega macnaha maaha way dhimatay dhaqan xumay samaysay way gaalowday islaam bay heday maxaa sida inay islaam tahay cid iskuma hayso inay qalad gashay cid iskuma hayso qofku isagoo islaam ah buu qaldami karaa waana bashar waana inateeni oo qaldantay macnaha haddii aad ka hadlaysaan waxaa la hadlaysaana inan ay tahay macnaha mayniska badan ka ilaaliya si qurux badan inanta wax ugu soo gudbiya inaguna waxaan isku dayneyn inaynu ka hadalna kiin jaamac iyo qaladkay samaysay inaga oo ugu gudbinayna si qurux badan oon aflagaado u geysanaynin oo da xaqna inuguma lahay inaynu aflagaadeyno waajibno inuguma uguma lihin inaynu aflagaadeyno laakiin dadkeedii baynu nahay inaynu xu gudbino baynu jeclaysanahay waan heli karayna inaan iska daawano oon iska dhaafno marka fanaaniintu waxaan leeyahay fanka dadku xun bay ka aamisan yihiin in badanna wax xunba laga aamisan yihiin waanu xun yahay laakiin aad baa loo sii xumeeyey imika xumaantii laga aaminsanaa fanka ayaad rumayseen macnaha ninyanaa qaawan gabadh qaawan ninyanaa qaawan oo kale iskula dhegaya waxyaaba noocaas nidhan oo heesaya oo inan soo kaxaysanaya oo ahay dhar aan qurux badnayn u soo gelinaya way jiraan marka qof kastooba naftaada ka matel qofka naftiisa way jiraan dad naftooda xumaan la jecel oo laakiin iyaga wanaag u arkay waxaan ay samaynayaan qofkii xumaan naftiisa wanaag ula bidayna waxaan leenahay annaga kuu indhaa annaga kuu aragti ah annaga kuu sheegaynaa wixii aad naftaada la jeclaystay haddii xun yihiin annaga kuu sheegaynaa oo bulshadiiya fanku waa muraayad bay raadeen fanaaniintu markay faanayaan fanku waa muraayad bulshada iska dhex aragta haddii fankii muraayad aad ku sheegteen ood wax qurux badan oo la iska dhex arkay aad ku sheegteen waxaan idiga codsanayaa inaad wax fiican aad ku soo gudbisaan ood ishbiliinkana yara ilaalisaan iyo dhaqankaba rag iyo wiilalba taas way ka qusaysaa kiin jaamac qura kuma socoto aad iyo aad baa umaasida asxaabta qaaliga intii qaladii fahantayna waa garaali gelinayaa intii xumaanii fahantayna sidoo kale intii aragtideeda iyo duruuc hadalkan u jeeda ila fahantayna waxaan leeyahay muuqaalka sii sheer garee asxaabtaadana la wadaag aad iyo aad baa umaasinti please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share garee thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share garee thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share garee thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share garee thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli
شير كره تانكيس بليز سبسكرايب شانل كوسوبير شانل كا لايك تانا نقول ديري كلي شير كره تانكيس.